xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa ka hadlay xadhigga Hibe Faysal Ismaaciil oo ka mid ah haweenka ku ganacsada dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo uu saameeyey dabkii ka kacay suuqa waaheyn ee magaalada Hargeysa. Xogeyaha cadaaladda ee xisbiga wadani Yoonis Axmed Yoonis oo maanta la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa baaq u diray in dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay caddaysay inay gabadhaasi ayna iyaga u xidhnayn. Saxaabashii soo jeedisay arrin xan oo suuqa taalo oo dadku ka wada dheregsan yihiin oo tacadiyo badan oo suuqa ka dhaca oo weliba khusuusan unuga booliska dowladda hoose maamusho ka dhaca ayay ka cabatay. Xarigii lagu bedelo maahayna waxay ahayd in baarid la sameeyo. Arintaas inta baari la sameeyo si fiican oo hufan oo sharaf badan loo baaro, oo haddii ay run tahayna waa warar soo noqday oo in badan dadku niyadoodiyo quluubtooda ku hayeen oo afka ka sheegi kari waayeen. Markaa inantaasi geesinimo muujiso oo sheegtay arrintaa in baarid ay sameeyaan bahay dadka xaqa u leh, weliba dowladda hoose, weliba kuwa unuga ciidanka maamula inay baaris sameeyaan oo arrintaa ay baaraan inantaa ay sheegtay. Dadka waran ee cadceedu ku dhacday, ee dhibta ku dhacday, ee dooxa jiifa, in daladihii mucaawimada loo siiyo dadka muxsiniinta ay bixiyeen, in booliskii dowladda hoose ka iibinayaan, waa eed weyn oo sharaf darro ku ah kuwa maamulka dowladda hoose gacanta ku haya. Markaa waxayd inay baarid sameeyaan, waxayd in xaqiiqda loo soo taabto, maahayn in ayar la xidho. Laba, waa in la kala caddeeyaa inantaa in dowladda hoose xidhay oo dowladda hoose xadhigeeda ka dambeysay oo in ummadda loo caddeeyaa. Haddii dowladda hoose xidhay, waa wax inagu cusub, waa dhaqan cusub oo aan jirin oo aan laga filayn maamulka uu hogaaminayo maayarka caasimaddu iyo golaha deegaanka aan laga filayn. Maayarka ummadda dooratay oo maayar doonaya oo dadaalaya inuu wax qabto oo doonaya inuu ummadda u hiiliyo. Waxaan isleeyahay cabdikariin kama suurowdo dhaqanka noocaasa in dadkii doortay masaakiinta ahaa ee suuqa ku jiifa, ee suuqa maanta beerka u jiifa, in markii hadleen xabsiga loo diro. Ismiilhey cabdikariin, waan garanayaa dhaqanka noocaas way ka suurowdaa. Haddii booliisku xidheen, booliska Soomaaliland hadday xidheen ay dhibana ka yihiin, waa dhaqan ku naqaanay booliska. Oo boolisku inta ugu badan dadka waxay xabsiga u taxaabaan iyagoon waaran haysan, iyagoon booliska waxba ka sheegin, iyagoon aan amuuraha booliska gelin, bay sifo sharci daraa xabsiga ugu taxaabaan oon haysan amar maxkamadeed. Dadka waxaa lagu xidhi karaya amar maxkamadeed, booliskuna waxma xidhi karaan, dadka la suuqa joogina waxma xidhi karo, dowladda hoosena waxma xidhi karto, madaxweynuhu waxma xidhi karo, qof shici waxma xidhi karo, ganacsada waxma xidhi karo. Waxaa xidhi kara sharciga maxkamadda amarka u leh, garsoore amarka leh oo awooddaa leh unba amarkaa bixin karee. Marka waxaan doonaynaa inay dowladda hoose caddayso inay inantaasi iyaka u xidhnayn. Kow, inantaana waxaa ugu baaqaynaa dadka xidha inay degdeg xoriyadoodu hesho. War dadkii suuqa warnaa ee roobo ka cabanayay, ee cadceedda ka cabanayay, ee masiibada intaa lay ku dhacday, in xabsiga loo diro. Warsame Cali Warsame, Gobnima TV, Hargeysa.